بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وناكسن داوديال كسو دواد برامج كدوا غالك وراركا وحلقان وكالات كدوا تان تي في يونيفرسال أنا عبد الله أحمد نوري يدين سو جيدين يا قضا بضاعت كدوا دون تان نو حكم نغندونا إذا ما كتر سن الشباب أيا وير دور جهة عاو فيدكي كو قادي مغالا دا مركا اي حارون تا قبل كاشب الله هوسي يدو ددك ديگان كان اي سو شيغيان ان مرقورا لمغلي قرحيو اي هوبكا والعلوس او اي سويدار سنيان إذا مدى دولد دا اي كوال شباب waxaan idin haynaa faahfaahin iyo wareysi ku saabsan dagaalkaasi qodobadeena kala waxa ka mid noqon doona todobaadkan waxaa laga xusayaa Soomaaliya 100 sano guradii ka soo wareegtay halgankii daraawishta iyo markii ugu horeysay ee ay ciidamadii gumeysiga ee Britain diyaaradahoodu ay duqeyeen deegaano ka mid ah Soomaaliya qodobadaasi qodob kale ay ka mid yihiin madasha muqdisho waa madasha muqdisho forum oo ururada bulshada rayidku ay maanta si rasmi ah uga fureen magaalada muqdisho taasii oo la isku dhaafsan doono aragtiyada kala duwan ee qusaya arimaha dalka hase yeeshee waxaan koor marayaa dhinaca iyo magaalada marka alshabaab ayaa caawa fiidkii weerar ku qaaday magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose weerarkaasi oo la sheeginay dhowr jiho magaalada kaga soo qaadeen qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlay magaalada Marqura iyadoo dagaalkuna uu muddo daqiiqadaha socday oo ilaa caawa 8 fiidnimo soo gaaray sida wararku ay sheegayaan ilaa hadda lama hayo qasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan hase yeeshee xaaladda ayaa iminka degan waxaan faahfaahin weydiinayaa ku saabsan weerarkan gudoomiyaha magaalada marka ee gobolka Shabeelaha Hoose Cabdullaahi Cali Axmed Waafu oo telefoonka toos hadda ugu jira ee gudoomiye ma maqli kartaa si fiican aan ku maqlay inuu feeshal waayahay bal sida ay wax u dhaceen maxaad inooga sheegi kartaa waa mahadsan tahay universal fiidki ama todobadii iyo barkii fiidnimo caawa waxaa halkaa ka dhacay weerar yar oo ay soo qaadeen nimankii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab kasoo weerar tagay jilib marka isla markaasoo jirta magaalada madaxda marka 8 km ilaa 10 km u jirta ayay kasoo kicitameen waxa ayna soo gaareen todobadii iyo barkii fiidkii markay ahayd salaada cishaa la gelaayay magaaladu barnaankeeda ayay soo istaageen isla markaasna waxay sameeyeen wixii ay sameey jireen oo difaaciyada ciidamadu ku sameey jireen tuuris yar yar oo isla markaasay tu aanan aheenin wax maanta dad dhibaatay karaaya ama umad dhibaataynaa aheen halkaas ka soo rideen hal qoro daba jeex iyo xoogaa qoryo yar yar oo akayba halkaas ka soo rideen ciidamadii difaaca ku sugnaa hore ayaa ku tilaabsaday markay xabada bilaabeenba isla markii hoodkii yar ay soo galeen oo loo galay waana laga saaray maashaallah ciidamadu way nabad qabaan wax dhibaato iyo wax qasaar oo kasoo gaaray hawo yaraatay midna ma jirto waay gudoomiye waxaa leeyahay magaalada qaraxyo ayaa laga maqlay marka adiguna waxaad leedahay qoryaha daba jeexa iyo AK-ga ayaa la isku adeegsaday marka sidaan isku waafaji karnaa labadaasi war adeer waa mahadsan tahay waxaa la isku waafajinayaa magaalada jilid iyo magaalada marku meel qaraxyo ay soo maraan hawo yaraatay ma jirto dagaalka meeshuu ka dhacayna magaaladu banaankeedu dhinaca jilib markii loo soo bax waaye waa dhul duur ah ama hood ah oo isla markaas geeda faanbuu fara badan ka baxeen ku yaalaan oona xeebta u dhow waaye wax baabuur ah ama wax ismidaamin ah haba yaraatee xataa qori weyn oo isla markaas qarxi karaayo oo ay soo tuureeyeen cadowga ay soo rideen ma jirto ciidanka ayaa riday isla markaasi hubkii noocyadiis kala duubnaa ay difaacyada ku haasteen waxaanan aheen kama dhicin wax ay buun buuninayso shabaab ama nin taageera shabaab ama nin qalbiga ka jecel wax u buun buuninayna ama social media lasoo dhigaayane annaga ayaa xaqiijinayno oona beeninayno inaysan ka jirin hal yaraatee waxba lamid ah xabad daba jeex wax ka badan ama ka weyn maaysan soo ridin maxaad inoogu sheegi kartaa marka dagaalkan khasaaraha ka dhasha adeer macaan xagga ciidamada xoogga dalka iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada qalabka sida dhammaan ku sugnaa degmada marka wax khasaar ah garaaf haba yaraatay soo gaartay ma jirto sidoo kale dhammaan shacabka qeybihiisa kala duwan ee magaaladu waan wareysanay ilaa isbitaaladu dhanaan wareysanay haba yaraatay ma jirto wax dhaawac xataa soo noqday oo lasoo gaarsiiyey isbitaal
ama wax garaaf ay gaarto gurigooda lagu haayo ilaa haddan ma jirto adeer. Dagaalka hadda ma joogsadeen mise weli waa socdaa? 10 daqiiqo ayuu xabadaha 10 daqiiqo ay socdeen oo islama ayagu horta waxay ahayd ilbiriqsi bay ahayd xabad sidiidooda meel bagaalada ka baxsan oo 400 meter u jir 400 tallaab u jirto ayay soo istaageen, ay wax ka soo tuureen, ciidan madiiba ku hayaamay isla markii halkaasay ka carareen, wixii lahaayiba lagu riday, way ka baxeen geedihii banaankiisa ay u baxeen, hub culus ayaa lagu riday. Isla markii waxaan ogaanay inay qaateen dhaawac ama meed ay qaateen oo dhiig bax badana lasoo arkay oo meel badan kabahoodii iyo maaragtay dhibkii iyo jabkii gaaray baa lasoo arkay. Shacabka deegaan Jilib iyo marka u dhexeeyeen waxay noo soo sheegeen inuu gaari ka hor yimid meel Jilib markuu u dhow gaari ugu yimid oo dhaawacay ay ka saarteen, imeed waxay yihiin aan la garanayn, habeen bay aheeday, laakiin inay wax un saarteen ilaa 3 qofood inay qaateen ayaanu la xaqiijiyey. Nolol iyo geer waxay tahay in aanan xaday karin. Gudoomiyaha degmada marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafo ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu waramayey. Taliyaha ururka afraad ee guutada 14 Oktoobar dhamme Cusmaan Maxamed Muuse ayaa isna warbaahinta u sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ay shabaab ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ee ku yaalla magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in ay ka dileen shabaab 8 ka mid a ciidamadoodii 11 kalena dhaawac uu soo gaaray. Lama sheegin wax khasaaraha oo ciidamada dowladda soo gaaray. Soomaaliya waxaa todobaadkan laga xusayaa 100 sano guuradii ka soo wareegtay halgankii daraawiishta iyo markii ugu horreysay ee diyaaradihii gumaysii Ingiriisku ay duqeeyaan dhulka Soomaaliyeed. Waxaana duqeyntii ugu horreysay ay ka dhacday dooxada Mirashi la yiraahdo oo ahayd xaruntii daraawiishta gobolka Sanaagna ku taalla. Dad badan oo Soomaali ah ayay waxyeelo ka soo gaartay, iyadoo xilligaasina ay daraawiishtii halgan xoog leh uu hogaaminayay halgamaagii Soomaaliyeed Allaah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu horbodayay halgankaasi xornimo u dirarka ahaa oo ay la galeen gumaystihii waddanka Britain. Haddaba guud ahaan taariikhda daraawiishta iyo wixii xilligaa dhacay iyo waxa laga hayo ayaan dib ugu laaban doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya oo arrintan ila falanqeynaya Jeneraal Cabdifataax Jaamac oo madax ka ah xarunta daraasaadka iyo taariikhda ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Qadka Skype-ka ee Britain ayuu hadda toos ugu jiraa. Cabdifataax, haddii aad maqli karto, bal waxaad marka hore sharaxaad naga siisaa taariikhdan ku astaysan 100 sano guuradii ka soo wareegtay halgankii daraawiishta iyo markii ugu horreysay diyaaradihii Britain ee gumaysigu ay duqeeyaan dhulka Soomaaliyeed, iyadoo la yiraahdaba waxay ahayd markii ugu horreysay Afrika oo dhan diyaarada duqeyso. Si fiican maahu maqlaa. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa runta hadalka mudan soo noqonayo, waa runta, waa taariikh aad iyo aad u dheer oo halgan wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo qaaradan Afrika kii ugu dheeraa ama caalamkan saddexaad hadda lagu magacaabo kii ugu dheeraa ahaa 25 sano socday. Waxa uu bilowday 1895 ayuu bilowday. Hadda waxaa laga joogaa 125 sano ayaa laga joogaa bilowgii halganka ummadda Soomaaliyeed u gashay gumaysi diidka. Gumaysigu wuxuu ahaa ujeedadiisu wuxuu doonayay inuu wax gumayso. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo hogaaminayay ummadda Soomaaliyeed oo aan weligeed muxuu ahaa u baranin in muxuu ahaa cagta hoosteeda la geliyo ayaa yuu horkacay. Marka wuxuu ahaa ujeedadiisuna waxay ahayd gumaysi diid ayay ahayd. Halgankaas dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadatay, waxa caasimadiisu ahayd, saldhigiisu ahayd, waxa ay xarumihiisu warwareegaanba waxay saldhigatay caasimadda muxuu ahaa Taleex oo ahaytay noqotay dowlad Soomaaliyeed tii ugu horreysay ee cariga Soomaaliyeed cagadhigata 1912 oo Taleex muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa ay u noqotay caasimadii dowladdii Soomaaliyeed ee u dhammayd wasaaradaheeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo haddii la ku run yahay
hawleheeda arrimaha bulshada oo dhan oo ku dhammaa iyo ciidamadeeda oo gaarahay ilaa iyo 8 guuto gaarayay. Waaye marka maxaa halgankaasi lagu xusuustaa? Jalaal Cabdifataax, waad nooga sheegi kartaa? Ay ku soo celi. Halgankaasi maxaa lagu xusuustaa oo aad nooga sheegi kartaa? Dad badan ayaan wax badan ka ogeyn gumaystihii xilliga iyo dadaalkii dheeraa ee loo soo galay inay Soomaali ka xorowdo. 1884 wuxuu ahaa sanadkii loo bixiyey Scramble of Africa, waxay ahayd markii Berlin lagu qaybsaday qaaraddan Afrika iyo adduunyadanba in dowladaha reer Yurub ay qaybsadaan. Marka waxaa lagu gartaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed wuxuu noqday dadka keliya ee hor istaagay isagoo waran iyo seef iyo gaashaan wata hor istaagay, dabeedna hub wuxuu heli karo markii dambe ee muxuu ahaa kula dagaalamay. Waxaa lagu gartaa halgankii ugu dheeraa ee qaaraddan Afrika ka dhacay, muxuu ahaa ku astaysan inuu ahaa kii diiday gumaysiga, weliba gumaysigu uu isu bahaystay Talyaaniga iyo Ingiriisiga, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Xabashida isu bahaysatay. Taasna iyadana waa calaamad kaloo lagu garto dalalka kale Afrika hal dowlad baa qabsanayay, laakiin inuu isugu tago gumaysiga oo dhan uu weliba uu ku jiro muxuu ahaa dal Afrikana uu ku jiro oo Abasiiniya ayaa lagu gartaa. Marka waa astaan u gooni ah. Way marka diyaaradihii ayaa Britain ayaa duqeeyay Soomaaliya qayb ka mid a dabcan 1920-kii xilligaa oo la sheegay inay hadda 100 sano kasoo wareegtay. Meelaha ay duqeeyeenna waxaa ka mid ahayd dooxada Mirashi oo xarun u ahayd daraawiishta iyo meelo kale ama magaalooyin kale oo waqooyiga Soomaaliya ku yaalla. Maxaad taariikh ahaan nooga sheegi kartaa dhacdadaas? dhacdadaas waxay ahayd tii Ingiriiska ku kaliftay in uu isticmaalo awooddiisii ugu dambeysay uu isticmaalo markii uu ku jabay laga soo bilaabo 1900 ilaa 1919 markii Ingiriisku u caal waayey, loodin waayey ummadda Soomaaliyeed. Daraawiish ay muxuu ahaa ku magacowneyd ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu hogaaminayey iyo Soomaalidii hoggaanka la haysay oo dhan waxaa dhacday in magaraysaa Ingiriisku uu isticmaalay diyaarado muxuu ahaa bamba la dhaca sun ah iyo mnabal la dhaca muxuu ahaa dadkii iyo degaankii iyo qalcadihii la dhaca xagga dhulka iyo xagga cirka iyo xagga baddaba. Marka waxay ahayd 1920-kii bishii January oo hadda aan ku jirno 21-geedii subax barqanimo ah ayuu duulaanku bilowday, wuxuuna ku bilowday Mirashi oo ahayd xarun muxuu ahaa advance oo horeysa oo markaasi ku sugnaa, laakiinse waxay ka bilaabatay weerarku ka bilowday cirka ah muxuu ahaa qalcaddii la oran jiray muxuu ahaa Jiidali, kabacdina waxay ku xijiyeen muxuu ahaa isla maalinkii meesha la yidhaahdo Mirashi. Waxaa halkaa ku shahiiday ugu horreeyey hoggaankii ciidamada daraawiishta Caamir Sheekh Xasan Nuur, oo markaa Ingiriisku ay u arkayeen inuu ahaa madaxa magaranaysa haddii laga gooyo daraawiishta uu markaa ay afka u dhacayso oo abaabulka iyo ciidanka hogaamintiisa watay. Marka waxay u gudbeen haddana inay duqeeyaan Taleex, caasimadii weyneyd ee qalcadaha silsilad ay ku yaaleen iyo deegaankii muxuu ahaa dowladda laga hogaaminayey, oo ay duqeeyeen bishii February 4-teedii. Duulaanku wuxuu socday cirka 2 faasu ahaa. Faasihii koowaad wuxuu socday taariikhda hadda aan sheegnay u dabaaldegayn aan xusayno ee xanuunka badan runtii ay ku baxday naf Soomaaliyeed iyo duuyo Soomaaliyeed. Dadka halkaa ku dhintay nus milyuun waa gaarahayeen, waxa baabaay, waxa barakacay, waxa la kufsaday, waxa la laayay, waxa muxuu ahaa culimo muxuu ahaa la jaray, waxa dhalinyaro iyo haweenba la googooyey. Halkaas waxa weeyaan marka faasihii koowaad buu ahaa. Cabdifataax, ma si aan kala soc lahayn ay duqeyntu socotay, mise Ingiriisku waxay bartilmaameedsan yihiin meelaha daraawiishtu ay degan tahay? Maya Ingiriiska matxafkiisa San Haris iyo Britaanika iyo kulli markaad gasho iyagaa qiranaya, waxay qirayaan bamka ay isticmaalayaan noocu ahaa kan wax guba, kan wax duqeeya. Waxaana lagu bilaabay waxay ahayd guryihii ku xeernaa qalcaddu, qalcaduhu way dhisnaayeen, dhagax aada iyo aada u dhumuc weyn buu ka dhisnaa, mana dumin karin. Waxay la dhaceen waad aragtay muxuu ahaa Taleex ilaa hadda waa taagan tahay, xataa madaafiic dhulkaa lala dhacay.
لكن ciidamadu halkaasii ku jireen waxa la leeynahay la baabinay waxay ahaayeen aqal Soomaaligi iyo beel Soomaaligi iyo xoolahi iyo dadkii muxuu aha banaanka nugaal iyo intaas yaa ahaayay ayaa la dooxanayay oo dooxata ka bilaabatay dad Ingiriiska la jira ayaa muxuu aha yaa iyadana hawsha ka qayb qaadanayay oo askar ahaayo la dhihi jiray muxuu aha muxuu aha Somali Levy la oran jiray waxaa ku jiray muxuu aha niman Afrikana waxaa ku jirta Carab Suudaan muxuu ahaa ummadihii uu gumaysan jiray oo dhan Ingiriisku uu keenay halkaa Soomaali half million gaaraysa ayaa ku baabaaday dunya malaayiin gaaraysa ayaa ku baabaaday waxaan aan doonayaa inaan halkan xuso oo maanta xusid mudan waxa weeye gabadhii ugu horreysay ee Afrika ama dunida muslimka ama adduunyada oo dhamaa idhaahna diyaarad soo rida waxay dhacday subaxaas hadda aan xusayno ee ah 21 January 1920-kii waxayna magaceedu ahayd Jamaad Sheekh Cabdille ayay ahayd gabadhii soo riday diyaaraddii DH9 ee muxuu ahaa Ingiriisku ay qirteen oo matoorkeeduna uu yaallo station booliiska muxuu ahaa ciirgaabo markii noogu dambeysay diyaaraddii labaadna iyadana daraawishtaa soo riday waxay ku dhaceen muxuu ahaa Laasqoray agteeda ku dhacday marka maxay daraawishta marka waxa weeye waagaasoo boqol kasoo wareegatay sano ayay diyaaradihii Ingiriiska markay dhulka kaga adkaadeen bay haddana cirka kasoo daadiyeen waxaa ka qayb gashay 2 markab oo dagaal midna waxaa la oran jiray muxuu ahaa waxaa la oran jiray muxuu ahaa audio midna waxaa la oran jiray kelio ayaa la oran jiray 2 markab oo dagaal bay ahaayeen waxay garaaceen Galbaribuur waxay garaaceen muxuu ahaa Laasqoray waxay garaaceen muxuu ahaa xeebihii oo dhan ee daraawishta qalcadaha u yaalleen oo dhan bay garaaceen marka maalinkaasi waa maalin marna xanuun leh marna bogaadin leh marna xusuus leh soomaalida maganaysa geed adeegeeda iyo muxuu ahaa sida ay gumaysiga u neceb tahay waaye marka maxay adeegsanayeen daraawiishta marka waxaa tiri diyaaradihii ayay soo rideen ma wuxuu ahaa weerar ku cusbaa Afrika mise soomaalida waa looga horreeyo gumaystuhu meelo kale ayuu ka geystay awooddii daraawiishta xilligaasi maxaa taariikh ahaan noo sheegi kartaa iyo wixii adeegsan xilligaa haddaad xusuusato waxa weeye 1914-kii waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka bilowday wuxuu dhammaaday 1918-kii ayuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka marka dagaalkii koowaad ee adduunka waa 2 saf baa laga lahaa daraawiishta oo ah dalka keliya muxuu ahaa halgamahayay doonaya madax banaanida markii uu arkay in dhinac walba lagaga yimid Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Xabashida uga timid waxa uu ku khasmanaaday inuu la jaal noqdo dhinacii maganaysa Jarmalka iyo Turkiga 1916-kii warqadii uu qoray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo wakiilkiisa uu joogay Cadan oo la oran jiray Maxamuud Shirwac darwiishkaas uu qoray isagoo wakiilka ah Sayidka ayaa waxaa loo gudbiyey Maxamedkii Maxamed Al-Khamis ninkii la oran jiray Maxamedkii Shanaad ee ahaa suldaankii Turkiga ayaa loo gudbiyey asagoo ku sheegaya in dalka Soomaaliya dad Islaama oo dowladda Cuthmaaniyada maganaysa muxuu ahaa la jaal ah oo waxay qabta la qabta ayaa warqadaas ay sheegaysay marka Ingiriisku wuxuu u arkayay in ay tahay mar kale inay yihiin Soomaalidu ay tahay jaal qayb ka mid ah dagaalka adduunka labaad maxaa yeelay daraawishtu markay ka baxsan weyday muxuu ahaa ay aragtay in meel walba adduunka oo dhan Ingiriis isugu keenay Faransiisku uu keenay wuxuu gumaysanayay Cabashidu ay timid Talyaanigu uu yimid waxay ku khasbanaadeen inay markaa ay walaalahooda Islaamka ee Turkiga ay iyaguna la mid noqdaan oo la jaal noqdaan oo yidhaahdaan waan ka adkaanay dhulka nagana waan kaqaad kaanay laakiin internationally inna la aqoonsado ayaan doonaynaa waay 100 sano kadib marka jeneraal Cabdi Fitaax maxay soomaalidu kaga dhigan tahay maalintaas ku beegnayd xilligii Ingiriisku ay duqayntii ugu horreysay ay Soomaaliya ka fuliyeen oo dad Soomaaliyeed oo daraawiishta ku jiraanba ay ku laayeen runtii iyadoo taariikhdu tahay ay tahay taariikh asalkeedaba milgaha iyo dhaxalka ummada ay leedahay ay ku faanto ilaahu ha ahaato warqad yar oo keliya waagaas la qoray
ilaahu ha ahaato muxuu ahaa shay yar oo markaa calaamad u ah taariikhda sheegahaya ama dhismaha noqdee waxa weye ummaduhu waa ku faanaan, ummaduhu waa lagu tixgeliyaa, waxaa lagu ogaadaa asalkoodu iyo isirkoodu waxuu galo iyo waxa uu kusoo kordhiyay aadamaha ayaa lagu xusaa. Ummadda ka dambaysana way ku dayataa, way ku faantaa oo waxay gelisaa muxuu ahaa himilo iyo ididiilo iyo isla weyni iyo qabbay gelisaa, ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed oo hadda maanta joogta waxa u eg in ay xusto taariikhaha sida adduunku u xusahayo, matalan Hiroshima oo kale iyo Nagasaki iyo hub ka weyn baa lagu garaacay. Marka gambalel bay garaacaan taariikh, dowlad walba waxay leedahay maalinka ama xoriyad qaadatay ama maalinka ay muxuu ahaa haddii ilaah kuu roon yahay ay muxuu ahaa dhibaato ku dhacday oo arrin shacabka iyo ummadda taabata ay tahay iyay xusaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa u eg inay taariikhdeedii xusto, inay dowlad ahayd inay xusto. Maanta dowladdii daraawishta ee adduunku aqoonsaday waagaa jiray oo safaaradahoodu ay joogeen ilaa 5-6 dal ay joogeen taleex, waxay ahayd inay xusaan oo ay dhahaan taariikhda dowladnimadana waxay ka bilaabatay waqtigaas isaga oo hadda jirsan hadda jirta 125 sano. Taariikhdii uu gumaysi u nasiiyey xoriyadda oo ahayd 6-dankii keliya waa waqti gaaban weeye, iyadoo weliba xoriyaddu sax tahay, haddana dabka waxay ka qaadatay oo shidaal ka qaadatay oo maamul ka qaadatay oo magaca ka qaadatay oo terminolojiyada eray bixinta ka qaadatay dowladdii daraawishta ee ka horreysay. Way hay, aad buu mahadsan yahay Jalaal Cabdifataax Jaamaca oo ah madaxa xarunta daraasaadka iyo taariikhda ee Sayid Cabdul Xasan oo iga warramayay 100 sano guradii kasoo wareegday halgankii daraawishta iyo markii ugu horreysay ee ay diyaaradihii gumaystihii Ingiriisku ay duqeeyaan dhulka Soomaaliyeed oo ku beegneyd 1920-kii. Waxaana uu maanta magaalada Muqdisho sidoo kale laga xusay munaasabadan iyada oo dad sita maryo cadcad iyo dharkii lagu yaqaanay halgamaayga weynaa ee Sayid Maxamed Cabdul Xasan ay maanta tageen taallada sayidka ee ku taalla isgoyska sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Ururada bulshada rayidka ayaa maanta Muqdisho ka daafuray madal lagu magacdaray Muqdisho Forum, taasi oo laysku dhaafsan doono aragtiyada kala duwan ee quseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadan ka qayb galay siyaasiyiin xubna ku jira golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxuddiin Shaatax iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cusubleh oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idinkaaga mahad celiyo aqbalaadii aad aqbasheen inaad kasoo qayb gashaan dahafurka aad u talagalnay madasha Muqdisho oo aan ugu talagalnay madal aruuriso fikradaha kala duwan suurtagal ka dhigto cid walba oo Soomaali ah oo wadani ah ee fikir iyo talo wanaagsan haayo inuu helo fursad uu ku gudbiyo taladiisa, inay abuurto madasha Muqdisho meel dadka kala duwan ay ku wadaagaan fikiryaashooda kala duwan iyo aragtiyaashooda kala duwan oo ayaan ugu talagalnay madasha maanta aad kaantaanka ugu soo qayb gasheen. Runtii waxaa mahad ballaaran leh shakhsiyaad si khaas ah u taageeray barnaamijkan inuu dhaqan galo oo muddo dhowr sano ah ahaa riyo lagu riyoonayo, maantana uu noqday mid runtii taabo galo. Dad shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa gacan ka geystay inuu hirgalo barnaamijkan uu ku taageeray ururada bulshada rayidka ee Soonsa. Ujeedooyinka ugu weyn aan ka leenahayna waxay ahayd maadaama ay dadku Soomaaliyeed in badan oo aqoon leh, in badan oo waayo arag ah, in badan oo dowladnimadu wax ka yaqaano, ay qaarna sistemka ku jiraan dowladnimada, qaarna ay banaanka ka joogaan, in la helo fursado ay dadkaasi ku biiriyaan ra'yigooda iyo taladooda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay ururada bulshada rayidka, waxaan aaminsannahay dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid ismaheedii uu socdo oo aan weli dhammaan.
وحاقتهن صومالي وحاللية وحلقة عفنا ديمن كي لقى عفنا رجدا صالة غبا مش صار صعتي بلاس لقى عفيو محاكرة تب ما ديمن كعفنتاس يا وضد ديمن كعفنتا دولة ذها تن يصدق صن الصومالي حوله كسب بحنا يود دالين سي صومالي عقوب بحناين وحير من الصومالي نقرت حق اليان وحكوا بها إن صومالي دين لقدي على ربع قرت لقليه هذان ما أنت كيف فكرين يا حوله صنوع معمول أيو أو سيدا وضن كان أوبا هيو مثل حد يساقرن كأكون معمول أن لقى فكرين وحين قرر سا إن كنا معنا أن نقول ديم فر بدن وضنه وضن أصلا اسمين لأن العجاهنا لسينا أيو هديتا حتى ود إنترست أورثات إنترست والعجاهنا نلكربه وحين أركن دولدي إن صومالي هنتلا ضحي هنتلا ذن إني تابع صبيح دانتو مركو إن ديمنا لسيا World Bank IMF هي هذه العجب بحنا الوقص بين العجب بحيان أو أي صومال أي سيان development سي أصوبس هذه مركز ديما قاس للسوق هذا أو سي عارف يعني الله استعمال كورهم صوما هذه ما قرن كل قليل برينا أو حبل لقد ديفين ضدك مركز كيف كير لها ورودن كان إنه صح مال الربا صدوق صح مكرا رأي أنا قبلنا أنا صوص هذا النهاي وحنا سوء عرورنا برشلان كسوء عرورنا أركت دانا لقبا دور شو وين دعاء وين أساس دعاء إكستيشن مرة منه وحربنا وحنا ضيفنا إيمانا قفنا استقف قام بركو تاجلين وحيا بها صدنا ما له كإيمان سوى برشلان برشلان هدين هي سن مركب من برس إكهل الكران أما يوحك الشيء الكران وحين جوا إن مخايده إن شاف كعبان نغنى لكن فارم كنوع عنه كلا الضوضها قرن لي أن لقسو بيو وما لها أقوم مهم سن أهرنتي أنسلاي هاي مركز أنلاي وقت كذا تمت وقت نبغانا كوجرنا وهي أبا هذا النسوق هاي أو أباهن وقت الظهر يسئنا الضاف يعني كقبلت ما هيتاي الأكشن كسنة كان صوص عضو إن نلود دينين أن نجح اللي بعنا هدان هاي يهدان سياسيين هاي يهدان حزبيين هاي إن نلود دينين بولشدوا إن رأيي ذي بتاع وحال ربعنا كهذا شان قبل كان بنادر مقالة مقدشة فورم مقدشة فورم على هاي إلا أنت مقالة مقدشة يتحمل هسا إن إذا كلي وحول ببحسه إذا نوح بالله أقول إن نقلكش الوصول بي وحبا أدنى لقل لو تصرفه نكي ما هذا مضحى نقار ما يستو مذهبين هاد جوج ما يستو رزار هاد جوج ما يستو قبرتور هاد جوج ما يستو نقول بوي ما هذا مقالة وحول بها أنت هاي إن إذا كتل سوء دتك حكم معي سيدو قبله ودكور الوصول بي هلا عبد القادر عصب لا إيوه عثمان محدين شاطح قدومي أو رضا برشة ريت كأي كواسة هاي نقطة بكاسية قدومي برامج كده بقولك وركع عوا قال المكية فرسم نجاعوي تاني تام برامج كامل لما يدخل من دونه وأنا عبد الله أحمد رودين كي تجلس لا سير نبت قريب